waxaan leeyahay ummadda islaamka oo xabaddu dhexdooda ka socoto xabadu xal ma noqotay dagaalkaas ha joojiyaano ha waad leeyahay maqal walaalayaal haddaad waalidkaa disho caasi baan tahay caasi baan tahay aray waa muraale iyo wax baan maqlay mana ahan waa is wada habar naqaanaa hal la dhaqmo waxaan meeshaan isugu nimid meeshaan waa meel bayd ilaahay waaye waa culimmadii masjidka ku dukatay aniga ayoo ku hadlaya magaca dadka gobolka Hiiraan dhammaantiin wuxuu qabo anigoo ku hadlaya culimmada ka wakiila afka culimmada culimaauddiinka gobolka Hiiraan dhammaantii anigoo afkooda ku hadlaya indheergaradka odayaasha culimaauddiinka cid kasta oo maam iyo maskax leh kuna sugan gobolka Hiiraan dhammaantii anigoo afkoodii ku hadlaya waxaan u adkaysan waynay oon aad uga xunnahay waxa laysku dilayaa dad waxa laysku dilayaa meesha gobolka Hiiraan iyo iska galaan iyo gobolka gobolka Shabeellada dhexo la yiraahdo calaag iyo iji la yiraahdo warkaas baan la hurdi waynay walaalayaal maxaa laysku dilayaa walaalayaal maxaa laysku dilayaa walaalayaal aween yacni culimaauddiinkii culimaauddiinkii labada dad aween may hadlaan may isku yimaadiin walaalayaal ma waxaa ilaahay noo abuuray inaan yacni inta salaada dukano iska tagno waa inaad gaarsiidaa dadka yacni yaa in aqoon darro wuxuu nebigeenu salawaatullaahi wasalaamun calayh yidhi allaahuma aadi qowmii fainahum laa yaclamuun walaalayaalo haddaad dadka qabiil u disho intaad soo kacdo adoo qabiil u dilaya aad u disho naarta yaa kaa badbaadinaya haddow yaa kaa badbaadinaya khaalidiina finnaar ood ku waarta naarta ma waxa kaa badbaadinaya inaad adigoo dad u duulaya inaad dhimato walaalayaal ma waxa kaa badbaadinaya inaad yacni adoo qabiilka wakiila inaad dhimato naarta qabiilku yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi likulli imriin minhum yowma idin shaanu yuqnihi y maalintaas la kala cararayo hooyadu ka hordayso wiilkay dhashay aabbuhu ka hordayo cunugiisii mid walba leedahay maanta shaanigayga shaaniga ka badan ay leedahay oo lagu soo istaajinayo ilaahay ma ku hilmaamay miyaad moodaysaa walaa taxsibanna aladiina kaafilan cama yacmalu aldaalimuuna inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar walaalayaala ilaahay camalka daalimiinta waa ogyahay maalin baana lagu xisaabi doonaa waa inaad dadka kala celiso culimmadu waa inaad dadka kala celiso dadka caqligalhu waa inuu dadka kala celiyo aniga nimanka la yidhaahdo abgaal cismaan waa waalidkeenna waaye awowow noo yahay dilkiisu nooma bannaana walaalayaalo waalidkiinka xishooda waxaan la hadlayaa haddaan lahay meesha meesha ku dirinaysa laba qabiilaa ku dirini oo xawaadlaya abgaal la yidhaahdo xawaadlay maqal walaalayaal haddaad waalidkaa disho caasi baan tahay caasi baan tahay caasina eelu naar waaye waxaa la rabaa masaalixina tidhaahdo warawow gey baa tahay wariya wowgey baa tahay ayaan hore meesha masaalix baa lagu galay meesha la yidhaahdo qoryaale gogol baa la dhigay masaalixaa lagu gaaray waxaan yaa wada cidda wada yaa waaye maama saraakiishii ciidamada wada yaa wada xaggay ka socotaa sheekh shariif sheekh axmed wuxuu xalay baa ku jeediyey in la qabto dadka la kala qabto dadka xuquuqlala ina jeediyaan caqli jeediyaan la kala qabto war ma kaxuntiin arrintaas ma kaxuntiin dhammaatiin war ma kaxuntiin dhammaatiin war ma kaxuntiin dhammaatiin war ma kaxuntiin dhammaatiin faatixada akhriya faatixa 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 far faatixo ilaahu masaalixa kala dhexdig ilaahu kala qabo ilaahu dadka masaalixa kala dhexdig war dadku
لين كان نور ونورش يكون في عيي نورش لا يسكون في عيي ولا لو ولا الكهدين ولا لو ولا الكهدين ولا لو أو هدين ودن كان وحوصان هرنا يا إذا كيتابيا أي أوصان هرنا يا إن المركز الصومالي سب لاجي كنت شو أو ما جابك تو زاري وان كحناي وما قعدين وما قعدين وما قعدين وما قعدين وما قعدين إلهي إسلام كاكلا قبوتيو كلا تشوغا ليه هاكلا تشوغانو قال يا إلي كم مدة حيو ديري سواي ويس دالين مد مدة يسوي قانين الرأي إنك ولالكا كولا ديريسا ورها دات غفتلني والبو لورن لورن هداد ورم ديدو يا نندل مناتا نندل منا الله اوك يا نكو كدل مي هيا اوك وحن لنا هاي ويسكو في عنا يا نانسكو هالابين ويسكو في عنا يا نانسكو هالابين ويسنقا انا هاي انس لا تشيرنو وحن لنا هاي ودك الدولة كتشرتا ولما أودينا كتيرة نبضونا كتيرة دادق لك وصاحب هاتيرة هلو ديبو هلو ديو وين كقرق الأرض أو قد حلو حيرانو عد مدقايو عد لغي مايو كتشوغا قرول باي كتشوغ راي حواد لتشوغ الراي أبقال عثمان تشوغ الراي وابرالي إيا وحبان مغلاي أنا أهان ويس ولا خبر نقارنا هلا نقمو هلا نقمو وحين لما هلا يسو شاكتو لما شد بو نكين لغا نعصيقا يبتاي إله وكلا قبو إله وكلا قبو إله وكلا قبو وحن باقو درينا وعلا استقال ايا واسخو دقال ايا إله إذن كيسي حلي أنا ماتي لو أنقلين دقال خوف مسلمين استقاشان لو أنقلين ay ma taa cadaw iyo kale arada tuur yihiin waxaan baa qodoreyna maga walaalasu in xabada joojiyaan si xad si ma taa amar u joojiyaan taasan baa qodoreyna waxaan u direyna odayaasha oqol culumudiinka aqoolinta dadka wax ka soo dhaarin ka dheedhiya arintaas ayaa baa qodoreyna ay dadka soo dhax galaan ay la hadlaan dadka ninka xilligaani walaalkii suqor u qaad wax ma garto dad wax ma qaratada barmageeydo waa dadka hal kala qabto dadka wax ka saha kala qabtaano anagoon wax u direyna baaqa u soo direyna baaqa u soo daray buldoon baaqa u direyna walaalaha waxa la leeyna xabada joojiya qol ka saxbada ha joojida la leeyahay ilaah laga cabsada la leeyahay in ka dhimana in walaalkay in walba ogaada la leeyahay cadawga Soomaaliya maanta aad u soo jooga Itoobiya baan ugu soo foolaba hal iska ilaali arinkaas ninka hadda barga walaalka qor u qaadana biriyo walaasha raba horta nimay wax la leeyna codka hal joojiyo cadawnimada hal iska dhaafo waxa la isku deeshay hal lagu hadlo wala hadal ku aadane war ma looma wax war ku war ma looma qaata la yiri waxa war ku aado war hal isku yimaado fadhi hal lo qaato hal isku yimaado walaal waxaan ka rabaa waxaan si wal laga dadka ka dhaxay dad isla dhashay dadku waya laakiin xabadani walba ku soo minaya xabada hal ma keento hal xumay ka taamo waxa ka taamo leh xabada hal joojiyo xabada hal ma ahan hadal wara dad islaamaanahay culuma joogto diinta la inahay diinta ku dhaqmayna diinta hadii lagu dhaqmo yiraad wax laga halaaba male ninka qorga soo qaada meel u dhigaa diinta la isku maaraya laakiin Soomaali wax leey maate kutubka meel iska dhig kutubta la soo qaato dadka lagu dhaqmo leh intaasna waxa ugu dhana baaqa u dhig dadka islaayna hadoo kutubka soo qaato isma laayna wax dhilaayo warkan qof walba kan wax u sheegaya inta kana ku dhaqan qof walba tira ana wax ku soo gabagabeynaya diinka ilaah loo laabto baaqan wax u joodinaya dadka islaayna berg oo qorya isugu jira habada hadoodiyaano sharullaha ku doodiyaano ilaaha ka baqaano ninka cawada dhimana alow naar waa ninka la dhimana alow naar waa naar inuu socdaana haddu xabada ku doodiyaan saas aan ku soo gabagabeynayaa ummadda islaamka oo dirireyda oo haqa aan muuqan ku dirireyda waxaan leeynahay reer beledweyne haddaan nahay dhammaanta ayna saa culimadiin u leeynahay saano odayaal u leeynahay saano hooyoyin u leeynahay saan ururka dhallinyarada u leeynahay dhammaan waxaan leeynahay waan ka xunnahay dagaalka ha joojiyaano dad islaama ha u noqdaan islaanimada dagaalka ha joojiyaano dagaal xal ma noqoyo dagaal xal ma noqoyo dagaal wiilaa ku dhinta ma wiil kuma dhasho islaamkaas waxaan ugu baaqaynaa dhammaantayna waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan ilaahay ka baqaan ilaahay ka baqaan qofkaan ilaahay ka baqano meesha uu socdo asaa garanayo ilaahay ka baqaana dadkaasu islaam waaye islaamka wax xadeeya oo isku keena waa islaanimada
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تاتك إسلامي ماذا إسكو كانت ومد داسو حالين هاي الشهادة نيدو الدين تكو دلاتي أو نكاح حلالة كو دلاتي أو أدونك عالم كمالو ببلغي يغانو أو إسلامي ماذا دو غالتي وحالين الدقال كاسا جوجيانو وحن ليه داتك إسلام أو دقال مية أو حبد أي دحدو دكسوات وحن ليه جوجيانو حبدو حال من نقطو dib waxaanaynu kama siyaadaan waa wax qalad ah oo diinta looga baxaya in diiga islaam la daariyo ma banaano diinki islaamka kuma fiicna bila aadanka kuma fiicna ilaahay baa joojiyay wixii ilaahay carifay ku dhaqbayaan waxaan leeyahay ummada islaamka oo xabadu dhaxdooda ka socoto xabadu xal ma noqotay dagaalkaas ha joojiyaano